waxa maalmahan ka socda dalka Shiinaha dabaaldega sanadka cusub ee loo yaqaan Chinese New Year. Dabaaldegan oo aad looga dabaaldego dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalalka Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Taiwan iyo Thailand ayaa looga dabaaldegaa koonfur bari qaaradda Asia, gaar ahaan dalka Malaysia oo ay ku nool yihiin dad badan oo Chinese ah ayaa sanadka cusub Chinese New Year looga dabaaldegaa iyadoo shacabka reer Malaysia la siiyo 2 maalmood oo fasax ah. dhinaca kale sanad walba waxaa loogu magac daraa mid ka mid ah xayawaanada iyadoo sanadkan loogu magac daray maska loo yaqaan dragon. Genting Highland oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jirta magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia ayaa waxaa ka socday dabaaldegyo iyo fantasiyo lagu soo dhaweynayo sanadka cusub ee Chinese New Year. Royal TV oo booqasho ku tageen Genting ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadkii booqashada ku yimid halkan. walaal magacaada iyo waxaad u timid halkan? bismillaahir rahmaanir rahiim. magacayga waa Cabdinaasir Xasan Maxamed, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda University of Taram Malaysia. sida ognahay waxa halkan ku wada nool 3 qowmiyadood, waa Chinese, waa Malaysian iyo Hindu. halkan waxa ka dhacaya xafladaas oo ah Chinese New Year. sida ognahay annaga arday haddaan fasaxyo ayaan soo galnaa, fasaxyadaas oo ah marka ay tahay Happy New Year ka Chinese-ka ama Happy New Year ka Happy Diwali sida u taqaaniin Hindida, ama sida ciidaha oo dhigtaan walaalaha muslimiinta Malaysiyaanka. marka halkan aynu joogno waa meelaha ugu weyn Malaysia, sida ogtiin Genting Highland baa la yiraahdaa. soo anagana waxaan siga soo aadnay dalxiis, waxaana kula kulmay wariye halkan joogo iguna wareystay yiri waxaad ka muujisaa fikradaada sida ay u daadegayaan dadkan. waxaana ka muujiyay in macnaha aan ka qayb qaatay barnaamijka Happy New Year ka ee ka dhacay Genting Highland. community-ga Chinese-ka oo sanad kasta u dabaaldega sanad cusub ayaa maanta halkan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan. Ibrahim Daud, Royal TV, Genting Highland, Malaysia.